السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وعن ونكسن طاوض يا لدي لهان تيمبا كنا سود وادا برامج غارة وأين وكاها هاد اللي دونا صومالي دا كودا غنوضن كان سويدن غارة هانا وحي كدن بي مركي دولد دا دل كان سويدن اي كودا واغضي يعني ديب أمدين ايسو ريرها كلامقان غارة هان فاميلكا وحن وكاها هاد اللي دونا وحي كدن بي بشي چان وري سند دي لابدا كون لبية طبان كاين وكسو قدمني إلا وقت غان حاضر كا dadkii soo galay wadankani ay soo ragal u noqotay inay la midoobaan familkooda iyo waliba warbixinada cusub ay dawladdu markaasii ugu talagashay goobaha ay ka heli lahaayeen ay waliba qaar ka mid ah haday jirto saameyn ay ku yeesheen familkooda oo iyagu markaasii dib u la midoobay arrimahaas oo idil iyo kuwa kale oo ku saabsan qofka ku cusub wadankani hadii uu u baahan yahay warbixin guud oo ku saabsan wadanka gaar ahaan halka uu ku noolan lahaa meesha uu degi lahaa halka uu shaqada ka bilaabi lahaa iyo waliba waxyaabaha xaq uu leeyahay iyo midda isaga qudhiisa xaq loogu leeyahay arrimahaas oo idil ayaan ku gorfayn doonaa iyo waliba arrimo kale oo yana saameyn ku yeeshay dad family oo dib loo mideeyay oo qaarkood la sheegay in markaasii culays ku noqotay maadaama shaqada ay hayeen ay yaraatay oo aan qaar ka mid ah waliba iyana warbixino aan ku saabsan ku soo qaadan doono waxa marti uu ah barnaamijka waqtigiisa aan noo horay aan si aan wax uga wareysano Xamdi aan iraade Maxamed Axmed oo loo yaqaan Xamdi dabcan Maxamed Xamdi waxa uu masuul ka yahay xafiiska warbixinta Soomaalida ku cusub magaalada Stockholm ee ku yaala xaafada ay Soomaalidu ku badan yihiin Rinkeby gaar ahaan qaybta fowlusadka Xamdi ayaan weydiin doonaa arrimahaas iyo kuwa kale oo aan ku lafa guri doono barnaamijka ku saabsan warbixinta la xiriirta Soomaalida ku cusub wadankani gaar ahaan familada iyagu dib u midoobay wixii ka dambeeyay markii dib dawladda dalkan Sweden ay furtay Xamdi aad u mahadsan tahay ku soo dhaw barnaamijka aad ramadan bashir iyo somali tv channel aad mahadsantiin way waxaan bal xamdi aad inooga warantaa arintan xafiiskan cusub ee aad u hadda aad mas'uul kaga tahay ama informationka lagu siiyo dadka wadanka ku cusub gaar ahaan Stockholm waxyaabaha aad qabataan iyo xafiiska waqti laasas horta بسم الله الرحمن الرحيم aad ayaa maasanta bashir waxa waaya xafiiskan waxa liraadaa xafiiskan hadii aan luqadda swedishkiin kugu sheego waxa la info center for new and lender somalia in stockholm info center waa xafiiska warbixinta guud ee dadka soo galay ama dadkii mar dhaw soo degay dalkan yimid ee soomaalida ah ee stockholm ayaa xafiiskan loo furay qaasatan xaafadaha aad iyo aad ka soomaalidu ugu badan yihiin ee ay ka mid tahay xaafadan hadda aan joogno ee xafiiska uu ka furay liraado Rinkeby Shista iyo xaafadan liraado Spungatenista ee deriskana la ah iyo xaafadan liraado SLB Vellingby oo aydana ay tahay waa saddexda xaafadood ee magaalada Stockholm ama dalka Sweden ee soomaalidu aad ugu badan yihiin ee sugaya inay u yimaadaan ama ay soo galaan dalkaani dadka ugu badan qaraabadooda u imaanaya ama familadooda loo keenayo meesha kale oo ugu badan tahay ee tahay taas ayaa keenta markay in la sameeyay xafiis weyn oo qaabila dadkaas especially waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha information ahaan hadii ay qalad markay gudaha dalka ay joogan iyo markay ay maqan yihiin kaamumka xirooyinka ay ku jiraan ee dibadda ay ku maqan yihiin waxyaabihi markaasi dad qofkii familka ah halkan degana wuxuu u baahanahay ee caawinaad ah in information ahaan la siiyay intaas reerkiisa imaanin ama markay reerkii yimaadeen waxyaabaha markaasi dad qasabka ku yahay maadaama iyo meesha uu mari lahaa absolutely marka iyada laftirkeeda aad ka waranto in waxyaabaha dadka cusub ee wadankan yimid aad warbixin ku siisaan waa aad ka wada hadashaa laakiin aan ka soo qaadno dadka dib loo mideeyay dadkooda ay ka soo horreeyeen laakiin aan warbixin sidaasi aan haynin kuwa nool magaalada Stockholm waxyaabaha ugu badan oo in soo gaaro xafiiskeena maxaa ka mid ah wallahi waxyaabo badan ayaa la soo gaaro oo ii sheeg in horta dadkan Soomaali ahaan oo in ayaa loo sameeyay xafiiskan xafiiskan waxa waayay maadaama ay Soomaalidi dad badan ay reerkoodii muddo kala maqnaayeen dalkan saa la socotaan waxa la xiray adiga oo muddo ugu yaraan 4 sano ilaa 5 sano reeraha la isku makiinin reerihii marka waxaa dhacday in maxkamadii dalkan ugu sareysay ee in dadka immigration-ka ay go'aan weyn keento oo qaasatan quseeyay family ahaa Iraqiin kaasoo u fududeeyay markii reeraas la isku keenay ayuu laga qaaday DNA ama dhiig
كي أيا وحو مركا أي كفا إيدين ومدي صومالي دا أي هو مركا سيتل دقاق بدن وبلشدا مجاليد صومالي دا سويدن أي ودي حتي لابتركي دا وآهيد إني بنام بحي السميان إني تي في دا كهلان مركا سا فمل كان عراقي أها أيا جانس كا سايكو هلان كدب أيا وحا دعذي إن دل كان إن مغالي دا نستوكم ليرا دا مركا أوكي تضوي إلا واتن كون أي إذا عدها شيغا يماغاس إني إيمان دوانان دل كانيتود تضوي إلا واتن كون مركا ميارا oo Soomaali oo isku keenayo familia marka Soomaalidan waxa ugu badan caruur iyo isheeko wayil ee noo dadkii daada dhalinyarada iskuulka dhigata especially marka waxyaabaha marka ugu weyn ee aan ka caawinay waxa eeda marka in qofkan uu shaqeeyaa oo abaha ama hooyada in sugeysa familkeeda in loo keeno marka waxay u baahan tahay minshiibid iyo laga caawiya waxay u baahan tahay in diiwaan gelintii dalkan oo isheekeen in aymiski dalka dhan lagu gali lahaa hadii aan qalal caafimaad aad u baahato hadii aad u baahato in taqtar wax kasta aad u baahato caafimaadkeedii ama xitaa aad u baahatid in lacagtii child care ama caruurta la siinay waxyaabaha soo dhin foomkaasi todi warbixintooda habka ku buuxsan leed meesha uu mar leed marka waxyaabaha exact aan qabanaa marka waa inaan talo siinay ama aan tilmaano aan halkaas ay xaq u leedahay ama aan dhahno marka labadaan wado tan ayaa kula roon ee waa qaadan kartaa in si ay caruurta iskuulaadkooda diina qalleeyay iskuulkii dhigan lahayn ama waalidka markaas shaqada aduu aada in dadka qaarkiis aan ognahay oo aan la kulanay waxa kamid waalidiin badan oo in aabihii markaa mahoydii reerkeedii u soo socdaan dadii in shaqadii baan ka tagayay waxaan aadayaa ciir marka aan dhahno walaal in ciirta ma aha wax nolol ma aha marka aan tala kasiino aan dhahno bal in lagu kaba ay xaq u leedahay ma in inaad waxa ay ka soo tagtay because haaska markuu yimaado hadii ciir ma aadeyso oo nolol kale ay bilaabaysaa in xamdi taawo uu soo laabanayaa dhibaatada qof shaqo haya oo in door bidaya inuu dawladdi weydiisto meesha uu ku noolan lahaa iyo lacag ka yarba laga yaabo lacagtu ku shaqeeyo laakiin maadaama xaafadan aanu ku noolnaa Soomaalida ku nooshaa uguna badan tahay magaalada Stockholm marinkii biyo xaafadaha sheegtay sida tennista iyo sida laga warqabo ciriiriga guriga ka jira dadka cusubna waa dareemi kartaa oo qofkii kasoo horeeyay isagoo laftirkiisu dad ayuu korsaar ku ahaay definitely aqabada ugu badan horta dhanka ay dadku ka haysataa iyada xalka dadku aad balsiisaa meesha ugu dhow wallahi horta aadaa maasanta horta in shaqadan guriyaha mid cusub ma aha in sida la socota xafiiskan intaan la furin ka hor waxaan ka shaqeynayaa xafiiska leentooda dhinacaan isla xafiiska le ah oo qaybtan in cities advisor ka ama medbor controller loo yaqaana ilaa iyo 97 intaasna waxyaabaha ugu muhiimsan ee sanad kasta aan ka shaqeyn jirnaa ama aan dadka ka caawin jirnaa waxay ahayday dhinaca deegaanka ama guriga si loo helo gacantooda gacanta kowaad ku helaysid adiga contractigaaga ah helaysid run waaye dhibaatada ugu weyn ee dadka Soomaalida haysata waxa waaye waana wax dhacay oo xaqiiq ah in reerka la maqnaa isugaayeen intaas oo bilood ee markii xafiiska ay yimaadaan dadkii reerkoodii loo keenay airport-ka markii kasoo degaan la soo kaxeeya aadan meel aad geysay aadan haynin caawo marka reerkii deganaa marka Ethiopia ama Kenya ama adiga Afrika ama Uganda ama Kampala meeshii joogaan baa joogaane markii diyaaradda soo raacayeen u soo baxay inay familkoodu la midoobayaan haddana ku dhacday guri la'aan markii yimaadeen ciirtii horteedii la fadhiisay ama social process meeshii nolol cusub iyo ay sugaayeen inay nolol maanta alxamdulillaah waxaan bilaabnay jannadii aan tagnay yiraahdeen qaarkood Yurub lagu sheegay laakiin markii yimaad ayaa nolol bilaabatay markii markaas ah hooyooyin aad arkaysaa ama aabayaal aad arkaysaa aad iyo aad u dhibaatoon laakiin toos ciirta u geeyay markaas kadib waxa waaye ciirta de mas'uuliyadii ayaa su'aal ka imaanay markaa yaa mas'uulka markaa ilaa qofkan markii waxaan ognahay dalkan sharciyo badan ayaa jiro information badan ayaa jiro qofka markii sharciiga la siiyay waxyaaba ugu horeeya loo akhrinayo waxa kamid ah deegaan macnaheedu ku siineen mas'ada keensanahay marka inta ognahay ugu badan Stockholm deegaan markaa waa dad deegaankoodii ayaga dhahan anaga keensaneen doortay markii jaa waxa meeshaas waxa ka cadaatay in adiga tirana isdibaray maalintii markii reerkaagi yimaadina waxa kaloo jira marka oo sharciyan ah dalkaana qof mas'uul looga yahay reerkiisa ma jira waxyaabahan kala dhan oo la sheegay marka waxyaab badan aan ka hadalna jiraa sida in reerkaaga adaa mas'uulka yahay adaa masruufkooda ku saaran yahay in deegaankooda ku saaran yahay waxaa ajeebka aan loogeyn waxa kamid ah anaga reerka familada waaweyn kaliya ma waxa aan qabanaa xafiiskan waxa aan qabanaa dadka xataa caruurta yar kaliya timaada caruur markaa aan ka wadan ku hanka hadleen waxa way 12 jir 6 jir ayaa imaada dalka kaliya waalidkood ka soo tagay waalidkood la socon ayaa dalka yimid marka su'aasha waxa taa marka cunugaas waxa haya reer
ayaa loo geeyay reerkii ayaa korinay ayaa gacanta ku hayay aabihiis iyo hooyadiis iyo familka walaalihiis ayuu dalbaday waa la keenay su-aasha marka waxay tahay yaa familkaas mas-uul ka ah marka waxaa mas-uul ka ah marka xaqiiqda marka loo noqdaa ama sharciya markii aan u akhrino qofka ama u sheegayno waxaa mas-uul ka ah aabbaha ama hooyada markaasi cunugaas dalbaday ayaa noloshiisa deegaanka nolosha kulli ayga saaran tahay maca cunugaas ayga dalbaday ee keenay marka macnaheeda marka waxa waaye war cunugii adaana keentay reerkaana run waaye dalkaana yimaadeen diyaaraday ka soo degeen intay wax ka bilaabaan ma yaqaanaan waxaa la yidhi marka wiilkaaga ama gabadhaada way ku keentay laakiin adaa mas-uul iska ah maanta adaa ka mas-uulaa sinafkiisa noloshiisii marka xafiiska marka waxyaabaa aan ka caawin waxaa ka mid ah inaan tala siino dhahno marka maadaama aabihii aad tahay horta ilmi yaraa ee ku keenay ma qaadan karaan roolkii ama mas-uuliyaddii aabanimo ama hooyanimo ma qaadan karaan waxa keliya ay qaadan karaan waxa waaye in adigii ayagii aad isla noolaataan nolol fiican aad isleeshaan marka waxyaaba marka deegaanka waxaa ka mid ah qofka markuu dalka yimaado xafiiska shaqada oo hadeertaa mas-uuliyadda ka ayaa wuxuu u furay fursad ah in xataa ay ka dalban karaan guri inay dejiyaan dalkan meel kastoo uga helaan guri oo dhinaca shaqada markay noqoto ama oo lagu fiirinayo markaasi tudmaching waxyaaba ay dhahaan oo ah in la fiiriya qofkan intee ugu habboon uu shaqo ama mustaqbal ka samaysan karaa dalkan Sweden marka waxyaabaha la sameynaya kaasa ka mid ah oo guriya loogu raadinaya marka waa dhibaatada ugu weyna marka guri la-aanta waa dalkan ama Stockholm oo ku xiran waxyaaba badan ayaan oo ku xiran oo waxaa ka mid ah qofka markii guri xataa lagu soo tuuraa waxaa jira ama aa lagu gurigan soo fiirso waxaad u baahan tahay horta sida dalka Stockholm especially markaad guri ka baahantahay 8 sano waaye xaafada hadda aan deganaan inaad saf ku jirtid 8 sano kadib ayaa rajo leedahay markaas ay haddana waxaa lagu weydiinaa ma haysataa income dhaqaale kugu filan marka kirada qaarkeed waa inay kusoo gashahay sanadkii markii lagu dhuftaay mishaarkaaga 5 kirada markii lagu dhuftaay 5 waa inuu mishaarkaaga ka bataa marka waxa ku noolaaleed marka waxyaaba badan ayaa jira marka dadkii inaan tala ka siino ama warbixin aan ka siino ay tahay oo xafiiska maasha allah aan ka siino way waa sii wadi doonaa barnaamijyo kale iyo warbixino kale dabcan lama soo koobi karo aad iyo aad midaan aad ka dhawaajisay ku salaysan qofkii oo shaqaynaya jooga magaalada Stockholm familkii loo keenay haddana shaqo joojin sameeyey ee dowladdii ama ciirtii dib ugu laabtay arrimaha ku kalifay iyada maxay tahay alxamdi la dhigay horta laba waxyaabood baa ku kalifeen tan kuwaad oo ah warbixin la-aan ama talo la-aan markuu ugu horeyso qofkii markuu dalka yimaado la yidhaahdo reerka markay ku yimaadaan waxaa mas-uul ka ah ciirta dalkan socialka ee gacanta kugu qabanaya adiga maxaa u shaqeynaysaa laakiin socialka muxuu mas-uul ka yahay adigaas maxaa mas-uul ka tahay socialka waxa waaye horta sharciyan dalkan marka loo fiiriya waa meesha ugu dambeysa qofka markuu tuugsan lahaa jidki intaa istaagtimigan alaa dhiileed ayaa horta reali ah ceerta waxa la yidhahdo waa migan allah intaa dhiileed wadada aad tegi leed ayaa lagu leeyahay marka okay qadada waxa waaye waxa ceerta latirkeed ayaa marka waxay leeyihiin waxa la yidhahdo in conditiona ku xiran ama karof waxaan u naqaano oo ay ka mid yihiin kow qofku waa inuu shaqo raadiya labo qofka hadduusan shaqo raadi karin waa inuu qof ama xanuunsan yahay ama qof shaqo kasoo dhammaatay uu yahay okay muxuu haddana xaq u leeyahay qofkaas hadduu xanuunsan yahay qolo kale ayuu lacag ku leeyahay oo la yidhahdo qoladii aan kuu sheegay hadday oo caymiska aheeday oo fashakrinkaasa waxyaabaa u naqaanaa qoladaas ayaa qofkii sick pain ayay bixisaa oo ama qofka jiran markuu jiraya qoladaas haddii aadan ka tirsana haddana waa inaad tahay markaasi dad qof xanuunsan oo guri lagu haynay qofkiina ma tiida dan qof nool ayaa tahay oo lacagtaas haddana ma qaadan kartid okay waa inaa markaasi dad aad tahay marka qof lacagtii ka helaya ceerti laakiin ceerti waxay ku fiirinaysaa marka albaabadaas oo dhan ma soo garaacday waan soo garaacay wax kasta waan kasoo waayey kabacdi ayaa markaas waxaa leedahay marka xaq ayaa u leeyaalinaysaameesha u dambeyday oo tuugsigeed marka aabbaha waa jiraan dhowr intii ugu soo maray oo aan laarrintaas saameysay oo laakiin markii dambe aan wada sheekeysanana ii ballanqaaday inay shaqadooda ku noqonayaan oo hore shaqadiis ka aadaya really aabba ayaa intii ugu yimiday caruurtiisa ayaa loo keenay markuu wuxuu yidhahda niyo shaqaan ka shaqeysanayo 18,000 lacag badan waaye ay soo gelaysa marka waxaan ku yidhi 18,000 ay kusoo gelaysa caruurtaada daagiska aad geysatid adigana aad shaqadaadii wadatid wax ka karaamo badan ma jiraa because adduunka meel kastoo lagu nool yahay waxa ugu horeya la isweydiiya waxa waaye shaqo waaye waxaa cuntada noloshaada ku nooshahay macnaa ceerta 3,000 oo karan waaye 18,000 iyo 3,000 waxaa u dhexeeya 15,000 ko laba waxaa ugu sii dhexeysaan dhahay adigoo shaqo camal shaqaynaysid waa dhahay marka maalin kasta meel lagu diray
marka waxaan leeynaa bal ma fiirisid adoo shaqadaadii haysatid ina haddana waxyaabo kale dhaqaale kale meelo badan kaa soo galaayo jiro ceerti markaas way ku kabaysaa haddii wax kaa dhiman yihiin laakiin karaamo iyo sharaf waxaa leedahay marka way jiraan waxaan aragnay waalid badan oo taagan maanta markii reerkoodii la keenay deegaan la'aan ku dhacday ka aad sheegto kaleeto ma laga yaabaa waxyaabaha ku xisaabtoomayo maadaama famil uu yahay xamdi tusaale ahaan caruurtiisa laga yaabo afar shan lix wixii la hal maal ay tahay inuu ku xisaabtamayo qofka famil marka aad tihiin intara intaa la eg isku celcelis lacagtan aad ku shaqeyda ama aad sheegtay 18 kuna dhibaad usoo marta haddana meel muxuu ahayd kugu filan ma deganid sida guri ma haysatid inuu ku kalifta arrintu shaqada inuu joojiyo isagoo ku celceshanaya lacagta soo galaysa famil tirada badan inay lamid tahay taa walaahi aani ma qabo sababtoo ah waxaa jira dalkan accounts badanaa jira oo furan markaa shaqaysid alacala haddaadaan tusaale usoo qaadana ceerti markaa qaadanaysa waxaa qaadatay 4,000 ama 3,000 oo karan xaaskaagii ama adii kuu timid reerkii u weyn yahay xaaskaagii waxay lacag ka qaadanaysaa ugu yaraan oo shaqadeeda camal ah ilaa 6,000-4,000 ayay waxay ka helaysaa xafiiskii shaqada lacagtii kaa soo galaysa marka caruurtaada hadday badan yihiin waxaa leedihiin wax la yidhaahdo caruurta la siiyo lacagtii adiga shan caruur ah ilaa iyo afar caruur markaa leedahay waa 12,000 ayaa ay ku siinaysaa haddana in qoladii caymiska ay ku siinay oo caruurtaas keliya guriga ku joogta gurigii kiradiisa waa lagaa kaba haaf ayaa lagaa sii bixinaa waxaa kaloo haddana lagu sii siina waxyaaba badan marka mishaarkaagii markaad ceer aadid haddii ay waxaagii o dhan markay isugu kaa soo aruuraan oo lacagtii kaa soo gelaysay ceemiskii iyo lacagtii kaa soo gelaysay xafiiskii shaqadii iyo lacagtaadii markii laysku daro aad 30,000 helleed haddii maanta aad kusoo aruurtay ka waran marka 20,000 ama 20,000 keliya dad kusoo aruurta adiga dhan oo ileen ceerti markaa qaadinaysa qof kastaa waxaa la xisaabinaa 3,000 meesha adi markaa shaqarka tahay caruurtaadaada waqtigaa rabtaa kaxaysanaysaa waqtigaa rabtaa shaqadaada gelaysaa waqtigaaga xaaskaaga adigaa masruufana reerkaaga adaa masruufana cidna maanta ku weydiin maysa marka ma jirtaa ku dhahaysaa war maxaad u qaban weyso hawshan ama lacag xaqu ma liidiin warqadaas iyo hebel ayaad kasoo tagtay inaad soo ilowday ama warqad hebel ayaad idinka dhiman ee keena bishii meesha aad ka sugaysay ayaa waxaa kasoo dhacaya marka lacag diidmo markaas haddana xafiiskii alimaan leeya war dacwada noo qor dacwo oo lacagtii ayaa lasoo diiday marka waxyaabo badan ayaa jira marka oo ii sheeg in ay looga fiican yahay in ceer la aadaa qofka inuu ku dhiirado marka qofka haddii uu shaqada waxyaaba ugu muhiimsan waa marka xornimada kasii muhiimsan fasax ayaa caruurtaada wada ku xaysan kartaa laakiin markii aad tahay ceer ma lihita fasax badan bikaas waxaa lagaa rabaa inaad shaqo raadis maanta dhan waad taagnaanaysaa shaqay raadis ayaa lagaa rabaa marka ceertiina ma ah latirkeeda wax free iska ee fadhi lagu qaato ma soma dhawaad leedahay absolute my absolute my waa wax dhib badan hagaag iyada laftirkeeda dad badan oo xamdi aad aan rajaynayo inaad u faahfaahisay laga yaabaa inay waxan taagayaan inay ceer ku laabtaan iyagoo shaqeeya dabcan waa laga fiicaya laakiin iyadiina meesha waxaa ku jirta duruuf ah caruurtii oo kaleeto inay meel ay ku hoydaan aysan helin waddankan sida ka sharci oo loogyah waxaa loogu talagalay inay helaan meel ay ku shaqeeyaan dadku waxay ka cabanayaan marka waxaa ka mid a in qofkii shaqeeyana isaga mas-uuliyadda uu leeyahay meesha uraba kala dhaco kii ceyr ku jiray oo kaleeto ee familkiisii lala midayana in automatic guri ama hotel loo dejinayo iyada lafirkeeda soo maahan dowladda meesha ay wax ku qoransan yihiin walaahi horta hotelkan iyo deegaankan waa mid ii sheeg sida habka loo dhahay iyo habka u jira isma lahan hotelka horta waxa waaye waxaa dalkan sharciyan ah markii caruur ay jirtaa qofka ma aha xatii sharciga markii loo noqdaa mase markii bini aadanimada loo noqdaa laba waay sharciga markii loo noqdaa waxa waaye qofku markuu yahay qof xanuunsan ayuu xaq u leeyahay in la dejiyaa meel bini aadanimada markii la dhaha laakiin waxa waaye marka qofka dalkan joogaa wuxuu ku qasban yahay ama qoladan socialka ama ceerta ay ku qasban tahay inay u heshahay waxa la yidhahdo talk over hood macnaheedu waxa waaye daah ama ii sheeg in adiga in kumelgaar maya waxaa la yidhahdaa ii sheeg talk baalkii in wax dadid meel dadan adigu gurigii maalkii lamyerigii kore oo la hoyanayo adiga hoy inaad heshid meel aad ku hoyatid laakiin meesha aad ku hoyanayso noocee waay waxaan arkay aniga ahaan tusaale in hooyo laba caruura leh ayaa intiigu timiday waxaa la dejiyey meel hotel ah hotelku waa dadka jiran ee balwada ay dilatay hotelada ay degan yahay ayaa la dejiyey hooyaas marka
maanta ma dacwoon karto xaq uma lahayn inay dacwo tiri war aan meel kale la igeeyo for example marka ka caawisid oo dacwo u qortid oo naagtii ceyrta u ahayd aa wacdid oo maantan aa ku qeqeelid wacli annaga waxay xaq noogu leedahay meel inaan dejino marka waxaa leedahay marka fadlan yaaqi dacwadii wixii aa qoraysaa okay guri kale ama xaafado kale ama gobollada kale dalka ma ahan qasab inaad Stockholm degan tahay qasab maa waa dalkan Sweden meel kasta aa ka degtahay waxa waaye waa ka fududahay inaad ka heshaa guri Stockholm kaliya ma aha meeshii la degay marka in waa dhib badan tahay marka ilmaha guri uguma tegi karto waxaas leedahay qoladan alkulistayaashan ama qoladan cilmihii ka waxeeyaan maamadii waxa waaye ijag meeshan kale la dejina haddana hotelkan haddaa shaqaysata ama lacag income ay kusoo gashaahay macnaheeda waxa waaye weli stiil waa lagaa jarana marka adiga ama hotel haddii lagu geeyana markasta waxa waa nin xore ma tihid weli qof xore ma tihid Stockholm iyada dadka maxaa ku riixaya oo xamliga tirada badan iyo in hal meel tira intaa laaga ama qoomid intaa laaga oo guri la'aan ka jirto iyada maxaa ku qasbay kula tahay xamdi maxaa gobollada kala diidin laad wallaahi waxyaabo badan ayaa ku qasbay Stockholm waxa ugu horeeya oo in Stockholm Soomaalida ku qasbay waxa waaye in la helay waxa la yiraahdo umadiyo aad ugu badan magaaladan kow labo waxaa jira in ay dadkii meelihii ugu soo horreeyay caasimadiina ay tahay oo dadkii meelihii ugu soo horreeyay ay degeen ay tahay waxaa kaloo sii jiray oo aad iyo aada looga faa'iidaysto waxay tahay jaalidaha dalkan ama Sweden haddii naqatay meesha ugu horumarsan inay tahay Stockholm oo caasimadii ah oo sida haddii ay naqaleed masaajido haddii ay naqaleeday iskoolaadkii oo private-ka ah haddii ay naqaleeday waxbarashadii haddii ay naqaleeday information center-radii hadda lacala xafiiskan ama xafiiska kalantada ee qolka kale nagu dhiganayaan iyo dadkii oo haddana isku dhex qasanooba aan kala kii shaqeeya kaan shaqeyn kulli aan la kala aqoon laakiin qofkii hore u yaqeen wuu kala saari karaa hagaag adigoo maasan xamdi qaybihii dambe waxaan isleeyahay warbixinadan ama macluumaadkan wax kaa weydiineyna sida goonida aad ugu talagashay inaad siisaan dadka soomaaliyeed waddanka ku cusub ama dadka dib loo mideeyay familiyadii u badan waxaa isleeyahay waxyaaba badan waad ka hadashay laakiin dadku weli waxay ku dhiiranayaan kuna dhabar adeegayaan in dhibaato ay kula maraan sidii hoy kula heli lahaayeen ama caruur ahaato laakiin qaarkood hadda waxaa jira shaqadiiba mararka qaar laftirkayga aan weydiiyey inay joojin rabaan oo ay cayr ku laaban rabaan bal arrimahaasi tala waa sheegtay dhibaatada ee ka dhalan karta waad sheegtay horta waxaan jeclaan lahaa dadkaasi especially in haddii ay soomaali yihiin haddii ay yihiinbo waxaan jeclaan lahaa absolute marka ugu horeysa haddii ay janis ama ay jiraah ama ay leeyihiin ama fursad yar haddii ay heli karaan inay halkan noogu yimaadaan oo aan xafiiska ku aragno aan la sheekeysano sababta ku kalifaysa exact inaan warbixintii ka siinahay oo aan taladii aad u siinahay waan ka jeclaan lahaa anaga xafiiskeena hadda waxa waaye maalmaha uu furan yahay maalin kasta hortu uu furan yahay oo subaxdii 10 subaxnimo ilaa iyo galabtii 4 ayaa furanaanay waxaan kaloon waqtiga aan shaqeyn maalmaha khamiista ilaa 6 maqribtii haddii qof u baahan yahay marka waxaa jiro wuuna soo wacan karaa oo ballanaya oo sameynana waqtiyada xiritaanka xataa la xiran yahay qofka haduu shaqo jiraay inaan qaabilno waxaa jira dad badan hadda aniga waxaan la kulmay aabo wiil iyo xaaskiisa ayuu sugayay wuxuu wadaa bas aabi wuxuu ugu yiraahday waxaan rabaa inaan waa shaqaystaa in kamaale laakiin waxaan u baahanahay deegaan waan ku yiri walaalo waa shaqaystaa dhaqaale badan ayaa kusoo galo wixiisa ayaan la xisaabiyey waxaan ku dhahay marka magaalada ugu soo horeysa ee noo dhow waxay 1 hour jirtaa waa nin bas wada gaari wata 1 hour marka Stockholm waa aragtay waa fududahay habkii oo baabuurtii la raacay ama tareenadii ama basaskii kulli way fudud yihiin biyalada lacag iskaad celisina waa leeyahay lacag iska lacag badan waa loo soo celinaa qofka markuu safarkaas dheer uu sameynay waxaana marka caruurtana faa'iido weyn ayaa ugu jirta markii ay ka bilaabaan Stockholm ama markay ka bilaabaan gobol tuulo markaa kasoo bilaawday waa ka jaanis badan tahay caruurta kale dalkan ama ku dhalatay xataa lafka Stockholm caruurta ku dhalatay iyo caruurta timiday ee tuulooyinka bilaabay waxaa aad iyo aad aqoon hadii la dhaho aqli hadii la dhaho cilmi hadii la dhaho kulli waxa sare caruurta ka timaada gobolada marka gobol ama tuulo markaa degan tahay dalkii ayaa dhexgalkii ayaa sameynaysaa waxaa sameynaysaa ii sheeg horumar badan ayaa caruurtaadi jaanis ayaa u helaysaa waqti badan ayaa u helaysaa in xataa homework-i aad ka caawisid in aad Stockholm taa degan tahay laakiin meesha ugu soo dhow ayaa waxay tahay inaad 1 hour usii socotid
sababtoo ah qofku markuu dalka yimaado waxyaabaha warbixinta ugu muhiimsan aan ka siinayn waxaa ka mid ah kow waa inuu iskuulkii aadaa iskuulkii SFE-gii meeshii waxbarashadii iswiidishkii meesha laga baran lahaa inaa u dirnaa waaye waa in uu xafiiskii shaqada la xiriiraa waa meelihii oo dhanna ma isku dhadhowo meel isku dhow ma ah mid kasta waa 1 hour ayaa tareen usii saarantahay marka gobolka markaa degan tahay meel yar waaye waa isku dhow yihiin waa tegaysaa hawshaada ayaa kasoo qabsanaysaa 1 hour ka bacdi gurigaaga aa joogta adii caruurtaadii waa isbarateen caruurtaadii dalkii ay degan yihiin sweden isdhexgal fiican ayay la sameynayaan mujtamacii la degan yihiin horumar badan ayay sameynayaan caruurta badankood ee hadda jaamacadaha soomaalida dhigtahay waa dadka caruurtooda ay u badan yihiin gobollada marka gobolkii maxaa yaala stockholm waxaa yaala masaajid ayaala gobolka laftikiisa masaajid ayaala waa laga samaysan karaa waa raashinkii xalaalka ayaa ugu badan haddana inta wax loo soo aaday waa la geyn karaa waa jiran dukaanley tagta meeshii waxaa jira macaawinada ama tarjubaano way wada jiraan meelihii marka macnaheeda marka ma arko aniga qasab in hooyo ama aabo degan afrika ee caruur yarar haystahay markii iyadoo -5 ay tahay ama -8 tahay dalka qabo uu jiro barafta ay in airborka markii laga soo dejiyaahay xaq ma aha marka inay intay soo baxaan la yidhahdo meel aan hoy aan ku geeyi mahayo ama shaqadii aan haysto waan ka soo baxo ceyr ayaan ku wadaayaa marka waxaa waaye qofka bini aadanka caqliga saliimka xataa uu diida marka laakiin waa warbixin xun oo sax waaye waxaa naga awood badan oo awooddaas aad ku weyn oo jiran waxay tahay informationka ku baxay hadalka oo soomaalida dhexdeeda waxaa ka muhiimsan kan saxda ah ee realityga ah ama runta ah because waalidiin badan ayaa jira oo aad iyo aad u farxay markii ay maqleen because markaad qabatid aad 8 cunug jaareerkii aad la degaysid already waxay haystaan 6 caruur ah 6 caruur ah waa kaa xishooday waa qaraabadaadii uu kaa xishooday gurigiisa marka hore uu ku dejiyey kaligaa markaa ahayd hadda waxaa kasoo wadata marka adna 8 caruur iyo odagaagii marka 6 ilaa iyo 8 waa 19 jiif firaash 19 oo barkin 19 oo guri yaroo 4 qora marka waxa waaye caqliga wax yar in aan kaashano waa soomaali haddaan nahay dadka jooga gobol alaalkii dibaddane oo lacala haddadii jaanis ahaan ay daawanayaan waxa waaye meeshay usoo socdaan waa inay sii og yihiin xatilafka loo sii sheega annaga waxyaaba aan ka caawino qofka kan imaaday kali imaanay kan loo soo socda xataa waxaan ku nanaa fadlan haddii reerkaaga aysan imaanin haddaad haddii guri haysanin gobolladaanta ka qaada guri gobolladaan deg meelahan guri ka qaado haddii aad guri heshane si u dhaqsaha badan reerkaaga ku wargeli isu sii diyaari inaad dharkii ay markay yimaadaan ay kasoo degaan airborka dharkii aa ku dooni laheeday waxay isoo xiran lahaayeen kabihii caruurta waxay da-dooda waxyaabahaas oo dhan inaad usii diyaarisid ila nolosha markuu qofka soo degay kadib oo ord caqli ma ah marka xafiiskan walaahi alxamdulilah waa xafiis aan ku farxay. Ugu dambeyn xamdi iyada arrimahaas oo idil ma jirta mase diyaarisay degmadu mase kala hadasheen adinku qorshahaasi ma jira oo ma lasoo wadaa in warbixinadan iyo waxyaabahan oo idil dadku intooda badan inaysan ka warheyn laga yaabo sidii loogu marsii lahaa dhanka miidiyaha qorshahaas iyada waa ka wada hadalnay oo hadda caawo kan hadda aniga adiga aan jaanis isku helna ayaa ka mid ah in waxaan rajaynaa in mar hore inaan bilownay aheed oo barnaamijkan wuxuu bilowday waa project oo 2 sano ah waxay bilaabatay January sanadkan aniga iyo waxaa ka shaqeynaya hadda gabar soomaali ah oo hadda bil ila joogtahay oo mulki iyo gabar kaleentood oo idin sheefad iyo ah oo magaaladan xafiiskan ila joogta labadeenaas gabdho soomaali gabar soomaalida iyo aniga oo af soomaaliga aan dadka ku caawino in warbixintaad saa arkaysa waxaan bilownay inaan horta kow dalka stockholm ahaan dadkii deganaa dadkooda reeroodii ka maqnaa inaan kow warbixintii aan u gudbino oo aan dalka gudihiisa ku bixinay dibaddana hadda ayaan ku dala jirnaa inaan bilowno oo wuu noogu jiraa barnaamijka in media laftirkeeda waxaa waaye sheeg waxaa naga fiican hadda anaga stockholm ahaan xafiiskeena waxaa naga fiican magaalada rafiqo magaalo oo adiga 300 oo tuule oo waxa waaye 300 kilomitr camal inoo jirtahay waxay sameeyeen inay xataa heer degmadii iyo gobolkii ayaa israacay waxay ugu tageen reerihii soomaalida ayay kaxeeyeen ayay baxeen waxay ugu tageen reerihii soomaalida reerahooda sugay ayay kaamamkii ay ku jireen ama xerooyinka ama guryihii ay deganayeen ugu tageen si markaaseto reer kastaahi meeshiisa ayaa warbixin lagu soo siiyey oo lacal aabihii deganaa magaaladaas wax sugaya markuu dalkan kasoo dego waxyaabaha xaqu u leeyahay waxyaabaha uusan xaqu u lahayn waxyaabaa isaga xaq loogu leeyahay waxyaabahaas oo dhan aa loogala soo hadlay caruurtii waxaa loo sii siiyey barnaamij ay kusii tababartaan intay ka imaanayaan inta
جاء مركو واحد واحد كاس من نجوره يعني لكن أنا نترك إن شاء الله وبالله بدونا برامج كودي وراءنا أو سي إن عن أجر سي إن برامج كان نتركي ساعته إن أباها أم هاي الجوكتاي إن ذلك دي بديس سوجس إن رير كذي أما رير كودي ويجي مادان إن أي سنة هين واحد سوجي هاي مال فريسنا العقد إسكو صدع إتاي مال جودي أباهن أو جبهديس أباهن أو ول أباهن دلال بدن إيه حبيبي أدب ما صنطه هذا قامر بشير إسمه هذا ما صنطه إنه هيك داوديال إن كاسي واحد وها محمد أحمد حمدنا اللي يقانو طبعا إن سو مركزي حلقا إن مزول كحافيس كيلا إن مجال هذا استوكم جارهن حافظ رينكي بي أو أحافيسي جوني اللغة عويو ده ككل عصب بدن كان إسويدن جارهن فميل هذا يجو مركزي إن دب أي دورة دل كان أمدي سي حمد طبعا وحا أنت داوني سي إن داود يلا نكوري سنة نربح هذا اللي حريرتا الرماة كوت سابسن إن يو معلومات كان اللي حريرة إن قفك إن إسوي مركزي يكون نور مجال هذا استوكم ربنا إنه إن فميل كأوكاني وهلو حقوق ذا كليهم وضن كاني ومركزي سيجوني وترعى بهي هسي شيء برامج شكله تايان وداود يال خوز أبسن أرنتاني إن هدي أبا وجلادو إنه إن كذا سوقد بين دورنا إن ورجين دورنا إني وح معل إنتي وح معلومات كربتنا ينا كلا حريري دورنا تليفوننا عندوان شاشة دكتور قري دورنا وعطوس ولا سو حريري دون تان ما مرك أي حلو ده ندا حمدي أنا قب بشير يا الله شيء ورئيس جاني برسام ذا يكمل دورنا عبدي بدر جديد أيه داود يال ترديب وكل مدونة هدي أبا إدمو ورئيس كلامي ده حني إن كذا تيجي نجودي حن سيدا أيه في أمان الله.